magaalada muqdisho gaar ahaan taalada daljirka daahsoon waxaa maanta ka dhacay banaanbax lagu taageerayo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka cutubyada koowaad ilaa iyo afraad ay mareen baarlamaanka federaalka ee soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan gobolka banaadir wasiiro ka tirsan xukuumadda soomaaliya xildhibaano sanataro iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay isi soo baxa iyaga oona garab istaag u muujiyey dhammaystirka dastuurka dalka waxay dalbadeen in la helo maqaamka matalaada siyaasadeed ee gobolka banaadir maadaama ay ku nool yihiin dhowr milyan oo ruux oo indhaha ku haya xuquuqda gaarka ah ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka ah ee soomaaliya xubnaha madasha ka hadlay ayaa waxay soo jeediyeen in la garab istaago tallaabada dowladda soomaaliya ay u qaaday in la dhammaystiro dastuurka oo cutubyada koowaad labaad saddexaad iyo ilaa iyo cutubka afraad la furo si loogu sii gudbiyo cutubyada kale ee harsani waxaan leenahay ku socda dastuurka fura ummadda soomaaliyeed uma laba diblaysnaankarto maalin kasta shaksiyaad maalin kasta waxaynu daawanaynaa dadkii dalka soo xukumay oo intay meel ka soo taagan yidhahdaa dowladdu waa xaaraan war dastuurka ilamaa lixdinkii ma dabranaanayo dabarka waa laga jaray cutubka koowaad labaad saddexaad afaraad waa la furay waxaan rabnaa inaan cod dheer ku doonno xaquuqdii magaaladan matalaadeennii haddii dastuurku dabranaado magaaladan waxay noqonaysaa magaalo aan jirin marka furitaanka dastuurka waxaa looga gudbayaa cadaaladdarradii 4.5 meeshay ka baxee waxaa la rabaa codkeenna sida aan maantay u taagannaha qoraxdaas iyadoo maalin soona dadka soomaaliyeed waxaa la rabaa meel kasta ay joogaan sidaas inay u garab istaagaan dowladdooda waxaa laysku hayaa waxa weeye dowladda oo leh waa in muwaadiniinta soomaaliyeed xuquuqdooda la siiyaa oo gacanta loo geliyaa oo mustaqbalkooda ay go-aan ka gaaraan iyo kuwo kooban oo cabsanaya oo leh maya annagaa meesha ka baxayna haddii awooddu ay gacanta u gasho shacabka waxaan doonaynaa annagu inaan meel dhexe taagnaan marka horta waxaan rabaa dadka soomaaliyeed waxa laysku hayo waa inay sidaas u fahmaan oo sidaasay u ogaadaan baarlamaanka waxaan leenahay waxaan ku kalsoonnahay gacantiinna codkiinnaan ku kalsoonnahay waxaan leenahay dalku idinkoo marti idin yahay baarlamaanuun qofo maalinuu taariikh reebaa taariikhda aad reebaysiin ha noqoto intii aan joogna baarlamaanka 11aad ayaa waxaa laga gudbay heshiiskii bulsho ama dastuurkii maalintaasaa dhammaystirkiisii laga gudbay wax badan oo muhiima in la qabtay ha la yidhaahdo xildhibaanow sii joogma doontide bushra cali nadiir c b a magaalada muqdisho